isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Muqtar Jaamac oo maanta galinkii hore warfadiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay maraysa abaabulka wacyigelinta ee gobolka Awdal ee bulshada looga wacyigelinayo khatarta iyo saameynta uu leeyahay xanuunka samareenka ee dunida halkeeyay ee coronavirus. Waxaana uu Dr. Muqtar Jaamac isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal u faahfaahin dheeri ah uu ka bixiyay kooxa wacyigeliyayaal oo xalay ilaa subaxda hore saaka uu kala direen degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaan dadweynaha gobolka maanta la wadaagayaa fariintii nooga timiday madaxtooyada oo ahayd in wacyigelin laga fuliyo afarta degmo ee ka kooban yahay gobolkani. Waxaa naga soo gaadhay guddida sare ee ka hortagga cudurka coronavirus 10 gaari oo loo kala diri doono degmooyinka kala duwan ee gobolkan ka kooban yahay. Xalay macluumaadkii waxaa noo suura gashay inaan dirno 6 ka mid ah oo aan u dirnay degmada Baki, Lugahaya iyo Sayda. Saaka goorrana waxaan dirnay 4 loogu talagalay degmada Boorame. Waxaan saarnay shaqaale ka kooban shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo 10 qof ah iyo 14 qof oo ka tirsan iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka una adeegaya wacyigeliyayaal. Fariimaha kulli ay wadeen waxay ahayd fariintii la isku ogaayay laga soo 8 qodob oo wasaaradda dhexe ka soo baxay kuna saabsanaa wacyigelinta cudurka coronavirus. Waxay ka mid ahayd marin dadka laga wacyigeliyo calaamadihiisa cudurkan iyo waxyaabaha lagu arki doono. Gawaadhidan ayaa waxaan ku qalabaynay si aan u fudayno hawsha wacyigelinta si dadku u gaadho makarafoonadii gacmaha iyo kuwii ilaalinayay codka dhaadheer. Waxaa kaloo ay inoo wateen waraaqihii lagu dhejinayay gidaarada iyo boorar waaweyn oo muujinaya fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku aadan wacyigelinta cudurka coronavirus. Waxaa kaloo iyaduna agabka ku jiray meesha yaalla ee doonka loo qaybin doono qalab ama waxa weeye agab ah xagga nadaafadda, gaar ahaan saabuun. Waxaan kaloo uga mahadnaqanaa guddida sare ee ka hortagga cudurka COVID-19 hawsha ay nala wadaan. Hawshan waxay leedahay lagu manaystay inaan wax weeyaan si fiican ay noogu fusho oo hadda saacada ay koox walba ku sugan tahay meeshii loo asteeyay. Waa Imran Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.